Soomaaliland shalay waxa ay qaaday guud ahaan xayiraadii saarnayd deegaanadeeda ee la xiriirtay ama marka la eego looga hortagayo faafida cudurka coronavirus. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la qaaday guud ahaan xayiraadii saarnayd goobaha ganacsi, waxbarashada, hoteelada iyo duulimaadada. Dadka degan deegaanada Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay arrinta. Haddaba iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliyaba ay weli xayiraad ay saaran tahay, isla markaana aanay furnayn isu socodka dadweynaha iyo sidoo kale guud ahaan duulimaadada, ayaan dadka degan magaalada Muqdisho waxaynu la dhex qaadnay codbaahiyaha innagoo wax ka weydiinay markaa sida ay u arkaan xayiraadda weli saaran magaalada Muqdisho iyo guud ahaan goobaha ganacsi iyo waxbarashada iyo sidoo kale duulimaadada. Annagana waxaan codsanaynaa haddaan nahay shacabka Muqdisho in la furo dhaqdhaqaaqyada eerboorada, waxaan ku dhahdaa gaadiidka, dhammaan wixii xayiraad oo saarnaa in la furo, maxaa yeelay dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku xirnaa eerboorada, dekedaha, dhammaan wixii gaadiida oo soconaya maadaama la xayiray. Waxaan soo jeedinaynaa in la furo dhammaan xayiraadda saaran coronavirus ogis, maxaa yeelay coronavirus sida hadda muuqata waa sii yaraanayaa. Shacabka Muqdishona intii dadaalkana waa dadaaleen, laakiin hadda wixii ka dambeeya maadaama dad badan oo ganacsiyo ay ku xirnaayeen ay maxaan ku idhahdaa ay dareemayaan dhaqaal xumo iyo duruufo soo wajahay, maadaama noloshooda ay qayb ka ahayd garoomada iyo dhammaan wixii duulimaad la xiriiray. Sidaa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa in xayiraadda saaran dhammaan duulimaadyada in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo dowladda sharafta leh. Waxaan leenahay waa dadaasheen, wixii xakameyn waa la sameeyey, laakiin hadda wixii ka dambeeyo dhaqaalihii hoos u socdaa shacabkii Soomaaliyeed waxaa weeye dhaqaalood hoos u aaday. Si degdeg in arrintaas looga jawaabo loona furo insha allahu dhammaan duulimaadyada. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay xirnaashaha diyaaradaha oo sababay dhibaatooyin badan. Madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, dadka ina doortay waa dadka shacabka ah, ma ahan askarinimo dooran, xildhibaanna kuma dooran. Dadka ku dooranaya oo doorashada ka rabtaan waa dadka shacabka ah. Dadka shacabka waxay ku dhibaataysan yihiin gobollada dalka oo idin, caafimaad la-aan baa ka jirta, dumarkii waa wada dhalaayaan, meel loo soo qaado male, diyaarad male. Hargeysa la furo dhammaan xayiraadii saarneed COVID-19 awgiis waa wax aad loogu farxo. Taa mid la mida waxaa ka codsanaynaa dowladda federaalka in ay noo furto dhammaan garoomada diyaaradaha, lokalka, iskuulaadka, xarumaha ganacsiga iyo shaqooyinka xiran COVID-19 dartiis loo xiray. Waxaan codsanaynaa in la furo, maxaa yeelay COVID-19 intiisa badan hadda waxaan aaminsanaa inuu na dhaafay in ka badan 60% shacabka inuu ku dhacay oo uu gudbay, waqtigiisana dhammaaday. Haddii sida annagu nolosheenu waxay ku tiirsan tahay inta badan nolol maalmeed ah, dhaqaalihii hoos u dhacay, kuwii ka shaqeyn jiray ajensiyada iyo diyaaradaha oo in ka badan 500,000 oo qof u shaqo tegi jirtay dakhli la'aan ayuu ku dhacay iyo shaqo la'aan, arrintaasna saameyn weyn ayay ku yeelatay dhaqaalaha. waxaana ka codsanaynaa in dhammaan la qaado xayiraadda maadaama ciddii ku dhici lahayd uu ku dhacay, haddeertaana ay saharsaneen wax loo sii xiro. waxaana aaminsannahay inuu waqtigiisii dhammaaday, xilligan wixii ay u sii xirnaataana annagu ma garan karno. waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa in naloo furo xayiraaddii la saaray COVID-19 awgeed. xayiraadaha oo Soomaaliland ay qaaday go'aantii waa wax hadda oo muuqda oo cudurka inuu jirin ayay taas ka tarjumaysaa. Muqdishona waa xayiraad ma saaran, laakiin dowladdi amar way bixi leedahay meelaha qaarkood xayiraad iska saarna. marka arrintaas waa arrin oo macnaha lid ku ah sharciga. waxaa la rabaa in arrintaas wax laga bedelo oo dowladdu xayiraad waaba qaadantee ee sharci ee ka dhigto xayiraadda inaga qaado. madaxweynaha Soomaaliyeed caqabadda Hargeysa loo furay oo xamar loo furayn asaa ministerka xamarka ee waa looga baahan yahay su-aashaas. su-aasha labaad, 12 waddo oo xamar inay xiran yihiin, eerboodkina xiran yahay, Hargeysana aas u furay Soomaaliland ay furatay annagoo shalay hawada naga dhexaysay, waa cillad Soomaaliya inay raadisa laga raba daawadeeda. asaana laga rabaa xamar asaa ministerka ee inuu nabadoon noqdo oo nabadoonnada usoo noqdo marjaca nabadoonnada. Jacfar Maxamed Goobjoog, Muqdisho.